kolay waa sida aad waayaha u maqlaysaan ay hooyooyinka badna iga horeeya badna iga dambeyn doonaan kolay dhibaatada ay dumarka iga horeeya sheegan baan qabnaa sida xaqiiqadu tahayna waxna og oo dalka nagula nooli ma jiro heer miisinka waxna siinaya ee isaguba dee dhagaxana la rafaadayo mooyaane wax kale oo ogma jirto oo dalka ku nool waayo dhulka caawimo badani way timaadaa waa laga dhargaa waxse kama cunno annaga nama soo gaadho maamala timaado cid nooguma jirto ya marka waxa weeyaan walaalaha iyaga wanaagsan eena damqanayaa kulley sida ay noo damqadeen ee nooga naxeen ilaahay waxa noogu soo dhiibay hanaguna soo caawiyaa waa saay sheegana dumarka sari jooga kaadu naguda dhaaftaa waayo waa culays jilba kama fadhiisan karno dhabar kama fadhiisan karno iska daaya gacmihii baana sii daayo nan hadda kadib kuba qaadan karayn badhagax iyo jaajuu iyo sawirkii marka waxa weeyaan walaalaha iyaga dalka nagula nool ee amaa wax haysta amaa aan waxba haysanna in naguma oga ote waayo nin shaqaysan ayaa noo arkaa dib aanay hooyo qaadi karayna waan qaadnaa oo ilaahayba nooguma talagelinba ya markaa sidaa hooyooyinku ay mareen ayaanu wada maraynaa ilaahayna waxaa nagukii soo dhiibay saad nagu damqateen aad naga walaalahayaa aad waxaa nagaga maqano kulay toolo haddii aadna damqataan ya si fiicanoo wax inaygu filan ilaahay waxaa nagukii soo dhiibay wasalaamu calaykum waraxmatullah bismillahi raxmaan raxiim alam salaam waxa weeyaan anta maanta aan joognaa waxa weeyaan ururka muruq maalka ee gobolka awdal weeye marka hadee faadumaba iga horeysa waxba dhamaysay marka awlo way iska fara badan yihiin oo sida ay faadumaba sheegtay waxa weeyaan sii badan maayo waxa weeyaan in maarataana sida ay faadumaba sheegtay lana soo caawiyo oo lanaga fadhiisiyo kuurigaa kolka waan dhaqaaqi kari laanahay qaatiyan baan taagannahay imika haddaan halkaa dhulka fadhiisto ma kici kari laba saacadood baan burburana halkaan ku duurto yaan kici dumarkuna waa sida ay kadaalka ma garata marka waxaan doonaynaa inaan dadka gurubka jooga ama dalkaa joogan ama dalkaa joogan walaalaha iyo soomaaliyeed inay na soo caawiyaan oo waxay tari karayaan noo soo taraan ayaan ilaahay ka rajaynaynaa inaguna dee aada noo gaadhsiinaysa markaa wasalaa iyo salaamu calaykum waraxmatullah halkan waxaan ka salaamayaa dadka badweynaha iyo inta noogu yaryaraysa walaalaha iyo soomaalidaan ka salaamayaa salaan kadib dadkaa muruqmaalka ahee dumarka ih dadkii loogu talagalay maaha muruqmaal shaqada ay ka shaqeynaa dadkii loogu talagalay maaha waa dadkii raaxaysiga loogu talagalay waa nugaal waa dumar waa nacas waa xaas dadkii maaha loogu talagalay waxa ay ka shaqeynayaan shaqooyinkaa maaha laakiin dirqii iyo duruuftaa baday waxa weeye gaar ahaan gobolka awdal gaar ahaan magaalada borama dumarka ku nool ee muruqmaalka ah dhibaatooyin fara badan ayay haddeed ka gaadhiyaan dhismihii ay ka shaqeynayeen waxa weeye shaqooyinka marka ay tagaan isaga oo jecel in la siiyo oo horta laga siiyo jecel foormaankii shaqada lahaay ayay diidayaan dadkii loo shaqaynayay maadaama ay xaan wada gabeen oy dhagaxiiba gaadhsiin waayay ayay dadkii wastaadiintii dumarkii nacayaan oo ay leeyihiin ha ii dirin islaan maadaamay daashay oy gaadhi laadahay oy gaadhsiin laadahay oy haddeed dhaceen oy ka bateen waxa weeye shaqadan awlaad baa lagu korinayaa ama dal ha u tarta dad ama dad ha u tarta ama annaga ha wax noo tartee kuwii lagu factirsana ayaa loo shaqaynayaa waxa weeye dadkeenna ka mida goboladan ka midihi uma qabaan wax hoosu dayayaana ma jirto mahadi korkoodaa ka gaadhee gabdhihii ururkii beriga dhaweydna soo caawiyey ayaa noogu horeysa wax hoos noo daya oo dumarkaa dhibaatada ay ku jiraan ay damaqdo ayaa noogu horreeya kuwaana ilaahayna xaggiisa way ka helayaan annaguna kunkiiba sagaal baan
ugu ducayne waxay waxay u jecelina janada u horeysa ilaahay ka siiyo waxa ay ka baxsan xasanaadkana ka u weyn ilaahay ka siiyo anaguna waanu mahadnaqayna waan uga ducaynaynaa calooshaan ka ducayno kashkan ka ducayno laabtaan ka ducayno inaguna sida aawadeed wixii Soomaaliya ee ashahadna ajaanibkii ilaahay dartii inay nagu soo caawiyaan oo dhibaatooyinka dumarka ay ku jiraan hoos u eegaan ayaan ku cabanaynaa ilaahay baa lagu cawdaa laakiin dadkayaga Soomaalida dal iyo dibadba jooga ilaahay dartii aan nagu soo caawiyaan wixii ilaahay wax u dhibeeyba annaguna saasaan u cabanaynaa una mahadnaqaynaa ilaahayna waxa ugu dhibay ilaahayna waxa noogu soo dhibay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.